بسم الله الرحمن الرحيم. قلب ونكسن ملك استوعد جوكتان كورن قرصوري فاسقة كورن قرصوري فاسدة ومحكمة دي يا قرصوركي ومدع ماشي لغوغو آمينة اي جوغة ودتكي حكماية كورن قرصوري أنا قون شرعي لهين وليس أنا قادنين تببر شرعي مد دينيت يا مد مادي هذا نفرية حرمتي قرصورك ومدة أو تدوينك بدن 6 مليون لجربوا إنه قرصورة كورن قرصورة هالنوع عاصة هديه كسي فوبي باب كهنتي ده ومدة دمبيو فساد كأي مسق وكم يديه حلالي سجا شرف كأي كرامة دمر كصوماليات كلا جينت قويسس كإسقابة كنت أقرفالك أود الشرعيقة إيه محكمة دا وحاسو لنو حيكاد عايان حرنت محكمة دا قبل كبنادر وأمورت برنامج كيغان مانتا أي كساب سنتاي شلاي أو أهيد مالين أحد أح سيداد لسعوتين ورباهين تناتكو أركتين محكمة دا قبل كبنادر ايا ردي حكم لغو شيغ ان لغو ردي دان ليرو كميدا كوا استعمال براها تيك توكا كواس او طبان قف غاراي لبا كميدا ايا لسي داي سديد كميدا ايا لشيغ ان حكم حرق لح بلوت لغو ردي تدبا قف ايشالي محكمة دا قبل كبنادر قدوميا محكمة دا صالح دبان او كور ردي وحيكا كوميهين تدبا قف او لحكمي او دادك الحكومي اه او قبدا اه يسدح رق اه توتال كودا واطوبان سيدة الشيغي ولابا ايا لسيد داي لكن سيدة كميدا ايا حكومنا لغو ردي او لح بلوت وحارق اه وحياب له ان مركي حكوم كودا اي انا لشيغين ان ايبسان كران ايا انكالي او كلي الشيغي لح بلوت ان اي حرنان ايا سيدة الله سعوتان دادكاسي براهد بلشدة تيك توك اللو يقانو لليرد استعمالي سي كميد اه وحلقو سو ايدي ايدي مو اه كعين الرما قبيل وحا حسيد مدن ان حكم كيشالي مركي قدوميها محكمة دا قبل كبنادرس او كود نواقي او شيغي ان سغاشن هبين اي او هرسنتاي دبعا وحي كجرين حبسيغا مدو سدح بلود اه اما كود دهو وحا او هرسن هدي لحسابو لحظة بلود اي لغو حكمي مدو سغاشن عشاء او دبعاً مركا حق حبسيدا لغا تريا تراهانا تاسكا سو يرانيس شالي قلنكي دنبه وحاسوا بحدي ان ليري سغاشن كمالموت وحيكو قدن كران لعق قدقنتا هبينكي شاني لباتن دولار سغاشن لغو دفتي شاني لباتن دولار واللبكن لباببقل ايه كنتن دولار انتي حكمك كدواقيس ديسو اي سعوتي اي ورقلاها حكمك او عان عرقني كوميد جيرين اني دادكاسي ايبسن كران اي انكالي لان يراداس او مركي هور ان اميسانا ان قردرر لو حيري دولمي لو حيري اذا بدرر لو حيري لدولميي او واح دنبي او اي قلين اني جيرين محاشالي لوغو سوى ادي حكمك وحي اهيد لبان مالين دبعان اما مالين كدب مركي او دعاي قريحي حيبت الليدو او جمعيه هبين كيدي او دعاي سيدا الله سعطان داد صوماليات او ابريئة لقول لاي وحا سعودي على هادس كسابسن اسل حسابتن لقرب الدولد ملحوين حسن شيخ ايا اوغو ييري في الله صوماليا حبنها امنيقا ايا اوغوه الرايان بوليسكا هالكاس او اوكو عنانتي كانت دلبضي ان جواب دك ديكا كينان سيدي اي كود عضي ان كوه كترسن شباب او غاري قرحايا وطا داد اسخرحينا اينا وطا اي كود تغان حيب تليدو هالكي جواب تي اكي كيني لهايين سراكيش بوليسكو اوغوه الرايونيك اللي رادم علي المهدي ايا سوء اللي في ان حب سيغا لغا سو سارو شالي او اهيد مالين احد اه دل يرادا اللو هاستي اي دايما هاكو سابسن براها تيك توكا اي حب سيغا كجري ايا شالي حب سيغا لغو شوبي سي دك دك اه ديو بروسس لمرسيو ايا جرددك محكمة دها غرطو دي سوغا اي مرك هرابا اني مدد داف نقضان ما اهن ومدد دير اي حب سيغا كجران ما اهن سببتو اه إذا ما الله هايستو ما أهان كيسس علوس أم كيسس ووين ما أهان إذا تا أي جوت أيها هادنا الشالي مركل ديو بروسيس كعان لمرين أول بوبسيي
oo si degdeg ah maxkamada gobolka banaadir loo geeyay xukunna loogu riday ujeedku muxuu ahaa in lagu damiyo oo lagu qariyo kacdoonka bulsho ee lagu dalbanaayo isla xisaabtanka ee ka socda magaalada muqdisho ee lagu dalbanaayo in la sheego sababtii ay shabaab ku tageen xeebta liido oo ay dadka abriyada ah ee kontonka gaaraya ay ku laayeen boqol kale dad ku dhowna ay ku dhaawaceen. intaa waxaa dheer waxaa muddo jiray xifaaltan iyo ishaysad u dhexeeya taliyaha booliiska guud ee soomaaliya ninka ku magacaaban ee la yidhaahdo sulub iyo ninka ku magacaaban taliyaha booliiska gobolka banaadir oo la yidhahdo macalin mahdi oo ka tirsanaa kooxda al-shabaab. ishaysadkooda wuxuu ku saabsanaa loolan xagga maamulka ah ee gobolka banaadir maadaama labadaba ay wada joogaan oo meel kale ay ka taliyaan aanay jirin ayay magaalada muqdisho xagga booliiska amnigeeda isku haysteen. muddo dheer loolankaas wuu soo socday, dadka intii og way ogtahay, way la socotaa. loolankaas wuxuu galay markii ugu dambeysay gabdhaha dhalinyarada ah ee baraha bulshada ka hadla ama wax ku qora ee tiktok loo yaqaan iyo meelaha kaleba oo qaarkood sida ala socotiin la xirxirayay, magacyo loo bixinayay, dhaqan xumo iyo anshuxumo lagu eedeynayay, heer ay soo gaartay in wariyaasha xataa lagu eedeeyo sida kiiskii wariyay Cali Nuur sida ala socoteen. marka ishaysadkaas tartan ee loolanka oo marna qabiil ku salaysan marna xagga maamulka ku salaysan ee u dhexeeya macalin mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka banaadir iyo taliyaha booliiska guud ee soomaaliya jeneraal sulub, inkastoo aanan hubin jagada jeneraal sida uu ku helay aanan hubin oon caddayn karin, ayaa muddoba soo socday. kaasaa marka wuxuu keenay in dadkii dhallinyarada ah ee xirxirnaa ee arrimaha tiktok loo xirshalay lagu maaragtaa runtii qarbaxo. waxayna u muuqataa in loolankaas xoogaa uu ku gacan sarreeyo ninka la yidhaahdo macalin mahdi oo isaga qabiil ahaan ku riixaya jeneraal sulub oo aan maleeshiyaad badan iyo hub badan ku haysanin magaalada muqdisho. inkastoo magac booliis soomaaliyeed la wada sheegto, haddana waxaa la isugu faanaa oo maaragtaa laisku riixaa oo laisku ciriiriyaa inta qof ayaad dishay, inta tekniki aad haysato, inta bambooyin aad tuurtay, inta aad wax qarxisay, inta waxaad dhagartay. sidaasaa marka laisku riixaa oo lagu kala awood bataa magaalada muqdisho nooca xukunka ka jiro waa noocaas. marka shaqadaas loolanka ka dhashay wuxuu u xoobsiibtay in la isugu awood seegto sidoo kale arrimaha ku saabsan dadka baraha bulshada iyo dhallinyarada tiktok ka hadasha oo shalay xukunkooda lagu riday. waxaa yaab leh qareennada u doodayay dhallinyaradaasi 10 ahayd ee labada la sii daayay ee baraha bulshada ee tiktok loo haystay inaanay dalbanin oo shalay codsanin in ay xukunka iibsan karaan iyo in kale. laakiin isla xalay waxaa la sameeyey go'aan ah in laga iibiyo xukunka oo lacag loo bedelo oo 90 beri ee u harsan maalinkii loogu dhufto $25, taas oo noqonaysa lacag u dhiganta $2,250. taa oo marka dhinac laga fiiriyo ah hab ganacsi oo lacag lagu sameeyo. lacagahaas qaar ka mid a dhallinyarada gabdhaha ee la haysto kuwa muqdisho ka soo jeeda waxaa ballan qaaday nin xildhibaan ah iyo nin ka tirsan hay-adda nabad sugidda magaalada muqdisho, magacyadooda ma sheegayo, lacagahaas inay iyagoo bixiyaan ayay ballan qaadeen. halka dhallinyarada kale ee kula jirta kiiska kula jirta laakiin ka soo jeeda meelo ka baxsan muqdisho uu ballan qaaday nin ganacsada ah oo ka mid ah ganacsatada hubka ka ganacsata ka mid ah ayaa isaguna ballan qaaday inuu bixin doono lacagta. mid ka mid a gabdhaha oo dadkii la qabtay ka mid ah oo tirada la xirnayd 11 ku ahayd waa la fasaxay oo waa la sii daayay oo saldhigga booliiska ma aysan soo dhaafin kadib markii reerkeedu ay bixiyeen $1,500. waa kugu celinaya markii reerkeedu ay bixiyeen $1,500. intaa hadda kuu sheegay iyo waxyaabaha kaloo imaan doona dhammaantood waxay u gogol xaarayaan ma jirin wax dembi ah oo gabdhaha laga qabtay ay galeen. eedaynta loo jeediyey keliya waxay ahayd inay isticmaaleen baraha bulshada, eedaynta loo jeediyey waxay ahayd inay sameeyeen kicin iyo inay ka hadleen qabiil. su-aashu waxay tahay qabiilka soomaaliya in laga hadlo ma waxaa keliya ku kooban dad gooni ah, ma waxaa ku kooban keliya dadka ka hadla arrimaha maaragtay baraha bulshada, waa may. sidaa ogtihiin markhaatina iga tihiin qabiilka waxaa ka hadla madaxweynaha, waxaa ka hadla ra-iisul wasaaraha, waxaa ka hadla wasiirada si openly ah, waxaa ka hadla xildhibaanada si openly ah, oo madasha baarlamaanka iyo baarlamaanka banaankiisa hadalada ay ka jeediyaan ayaa maalin walba uga hadlaan.
بلشدة الصوماليات خيبها رن أيك هذا الشيء طبعا قبيلك هذا الشيء مركا سيدا سوكله أيام اللوبين قبيلك وحوح كتاجر أو هوب كوب هي مدعوينا الصوماليا أو قبيلة قاركوت كهوبية أو سيدا أدوبتين هوب كي دوان لغو قبتي دين عنا دقبلة ده عبدوا وحوس عدي قبيلة كم إذا قوة الصومالي وحوس عدي مركا كهذا القبيلك ما أهن عيب الصومالي ذو قبيلة هي قبيلة يكل قيب سنتهاي إلا يسكت المياه دباتا لكن كهذا القبيلك مجرتو مال أي دم بكتهاي وعنا انقلب لصمين مجرتو مال أي دم بكتهاي سيدا درت مجرن دم ب قبلها تيك توك ليد الله حري كلي وحي هيد مركو جوه الرئيسو إن لا يسكت الصو ملحوينها إن منك بوليس كمقدس الجوجا أو قاركو شباب كيهين إن الشقة قبنا عيان أو عدد حر عيان أو دت كاسنا يكو أيدين عيان لكن حمو يكين إلا أمرك الدم أي ورياش صو قش سدان شيء أرنت لبعض نوحي أهي إن العقل لقصة ما يسدان شيء العقل كل دون سد حد عن شيء قاركون يشم بقول قارنا سيدين تود لبكون لبب بقول يكنتم دولار إن لقو كلا قاتو أو سداس لقو كلا فصحو qaybtan waxaan uga baxayaa on walaac ka muujinaya taleefoonada laga qaatay dhalinyarada TikTok oo booliisku ay sheegeen inay baaris ku sameeynaayaan laakiin baaritaanada aan sameeynay ee xaq ururinta aan haddu hordhaca ku ogaanay in loo adeegsan karo sifooyin khaldan waxa badnay dhaqan xumo ka dhaceysay xarumaha booliiska maxkamadda qarsooriyaasha qarkood ay ku leeyihiin haba ugu horeeyo Saalax Dabaan oo aan isla barnaamijkan uga hadli doono iyaga xubnaha ka tirsan booliiska kiisas kaasi waxa kamid ah kufsi waxa kamid ah ihaneysi waxa kamid ah muqaalo qaldan oo fadeexa ah oo qawanaan ah oo mararka qaar kood laga duubo gabdhaha qaar koodna taleefoonada iyaga ay haysteen sawirradii hore ugu jiray laga la baxay gabar kasta iyo dhalinyar kasta oo la qabtay oo la xiray oo taleefoonadooda la qaatay haga digtoonaadaan abal ID gooda iyo macluumaadka ugu jira iyo waxyaabaha sawirrada ah iyo macluumaadka kale ee muqaalada ay kamid yihiin ee ugu keydsan ee telefoonadooda halka digtoonaada kuma gelin telefoonada subhan la socdaa 10 telefoon la qaatayba inay ku jireen gacan kooxo halis ah ay ku jireen sadarteed waa in aad iyo aad ay uga taxadaraan oo ay digtoonaada ninka go'aanka maxkamadeed soo saaray kiisaska aad aan ka hadlay iyo kuwa kale oo badan go'aanka gaaray ee lagu aaminay magciisa waxa la yiraahdaa Saalax Cali Maxamuud wuxuu ku magac dheer yahay Saalax Dabaan waxaan rabaa inaan idin sheego macluumaad cadeymihiisa wata oo la xiriira qofka uu yahay iyo waxa uu ku maartay ka shaqeynayo oo uu ku howlgalay halkani waa magacaabistii lagu magacaabay Saalax oo aan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha maxkamadda Rafaanka ee gobolka Banaadir oo isaguna la yiraahdo Saciid Gurey waxay soo baxday 20kii Oktoobar 2022 kama hadlay Saciid Gurey laakiin waxaan rabaa inaan dulista ku sameeyo Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan Hassan Sheikh ayaa magacaabistan sameeyay Oktoobar 20kii 2022 wuxuu u cuskaday xeer madaxweyne oo ku saleysan sharciga nidaamka garsoorka lambarkii 3 ee soo baxay 12kii Juun 1962 kaas oo la sheegay ama uu sheegay inuu ku dhaqangalay faafinta rasmiga ah ee ku beegan 20ka bisha Oktoobar 2022 qofka loo magacaabay maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu leeyahay shuruudo waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan aqoontiisa sharciga hadayta tan maadiga iyo tan diiniga sababtoo ah waa halkii garsoorka umadda uu yaalay waa halkii dadka loogu garsoori lahaa oo dadka kan eedaysan iyo kan la eedey soo wax soo eedey labadaba loogu kala cadaalad sameyn laha Saalax Dabaan ma jirin aqoon sharci iyo mid maadi iyo diini ka kooban oo uu ku mutaysan karay magacaabista maxkamadda gobolka Banaadir inuu gudoomiye ka noqdo waxa marqaati iiga ah shahaadooyinkiisa yaan abuurka ah oo ay ka mid tahay shahaadada uu ka soo qaatay mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ee uu lacagta siiyay isagoo xataa 6 bilood aan dhigan 6 bilood waa ku dhaaranaya xitaa 6 bilood ma u dhigan waa marqaati ka ah saaxiibadiis la shaqeeyay maxkamadda la joogo qareenada qaarkood yihiin horey u soo yaqaanay markii uu ka yimid xaafadda CC la yiraahdo ee uu ku noolaan jiray oo yaqshid ka tirsan
oo u soo wareegay xagga ay xamar weyne wuxuu la soo socon jiray oo daba socon jiray dadka qareenada ay maxkamadda taga weligiis aqoon kale sharci ama jaamacad sharci ama kulliyad sharci oo uu soo maray oo uu qaatimo jiray xilka waxaa lagu siiyay reer ahaan iyo qabiil ahaan iyo in uu damiintay oo uu watay nin la yidhaahdo saalax dheere oo maxkamadda sare jooga sidaan hore u sheegay iskuna tilmaama mid ka mid ah mukulaal madowga maxkamadda sare maadaama maxkamadda sare ee dowladda federaalka ay u badan yihiin dhallinyarada iyo dadka garsoorka ka shaqeeya ee kasoo jeeda waqooyiga soomaaliya ama somalilan kasoo jeeda dadkaasoo inta badan aan tekhniko iyo hub ku haysanin magaalada muqdisho saalax dheere maadaama uu ka mid yahay mooryaantii u s cda oo marna jabhadaha wadaadada ka qayb galay wuxuu dhallinyarada waqooyiga kasoo jeeda ku handadaa inuu yahay mukulaal madowga xamar iyaga ku haaya oo haddii ay ka daba hadlaan uu dhibaateyn karo marka taa waxay keentay inaysan wax badan jaalanji garaynin isaga ayaa marka recommende gareeyey ama talabixin ka bixiyey oo u geeyey madaxweynaha sidaas ayuu saalax dabaan oo maxkamadda gobolka banaadir ka ah garsooraha hadda ka ah warqadiisa magacaabista ee filla soomaaliya 20 October 2022 ay ku soo baxday hadalladayda intooda badan waxaan u cuskanayaa dokumentiyo aan hayo oo aan rabo inaan idinkuna ogaataan waxa aan ka hadlayo warqaddan waa warqad ay qoreen garsoorayaasha maxkamadda gobolka banaadir maxkamadda gobolka banaadir ee hadda garsoorayaasha ka shaqeeya ayaa qoray warqaddan waxay soo baxday 11-kii bishii 2-aad February 2024 sanadkan waa bishii 2-aad sanadkan ayay soo baxday waxay ku socotaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa ogeysiin la siiyey wasiirka cadaaladda waxaa ogeysiin la siiyey wasiirka maaliyadda waxaa ogeysiin la siiyey hanti dhowraha guud waxaa ogeysiin la siiyey guddiga garsoorka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda soomaaliya ujeeddadeedu waxay tahay cabasho waayo warqadda waxay ka kooban tahay 4 bog way dheer tahay laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo garsoorayaashu waxay ka hadlayaan ku takrifal awoodeed oo ay geysteen dad jooga maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka banaadir waxay ka hadlayaan marka aan idiin akhriyo qoraalkan qayb ka mid ah waxay sheegeen markay arkeen in guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir uu ku lug yeeshay kiisas boob hanti hanti maguurto ah iyo isticmaal awoodeed taas oo taariikhda bisha 1-aad 2024 uu si baalmarsan sharciga u xayiray guryo aan dacwad ka furnayn oo uu ka gatay dhaxaltooyo laguna xiray awood sheegasho sida ku cad warqadda tixraaceedu yahay maxkamadda gobolka banaadir magaba xagga jiitin ebershan 2024 ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir taasoo sumcad xumo u keentay hay-adda iyo hufnaanteeda lalana wadaagay guddoomiyaha maxkamadda sare markay arkeen garsoorayaash in si baal marsan sharciga loo qaadayo lacago caddaan ah oo kaash ah galalka fulinta ganaaxyada qaarkoodna lagu qorayo sabool lacagtaasna ay ku dhacayso gacan gaar ah taasoo garsoorayaashu ay u sheegeen inaysan fulinayn galalka haddii aan nidaamka midaysan ee maaliyadda la raacin hanti dhowrka uu arki karo caddeymaha galalka garsoorayaashu markay arkeen lacagaha sida qaldan loo maamulanayo aan wax qalabayn iyo adeeg ah lagu soo kordhin maxkamadaha marka laga reebo rinjiyeyn ay samaysay shirkadda hormuud oo la qariyey magaceeda iyadoona si joogta loo bixiyo qarashka howlgelinta laakiin gacanta madaxda maxkamadaha loogu tasarufo iyagoo u isticmaala sida mushaarkooda oo kale markay arkeen garsoorayaash in maxgudoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ah maamulka ugu sarreeya garsoorka gobolka banaadir uu si cad ugu sheegay garsoorayaasha inuusan waxba ka qaban karin musuqmaasuqa maxkamadda iyo ku takrifalka awoodda maadaama ay isku awood yihiin guddoomiyaha maxkamadaha maxkamadda gobolka garsoorayaashu markay arkeen nidaamka garsoorka ee kal ah xeer lambar 3-1962 xeer lambar 34-1974 iyo sharci lambar 28
sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka oo dhamaantood aan meelna ku cadeynayn laguna xusin in gudoomiye maxkamadeed bedeli karo garsoora haysta dekreto ama magacaabid madaxweyne si waafaqsan qodobka 34 ee xeer lambar 3962 xeerka nidaamka garsoorka. Qodobka 5aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee ku qeexan awoodda gudoomiyaha maxkamadda sare meel uu ku leeyahay awood yarayn ama koobid qaab madax magacaabid bilacsiin ama ansax marin garsoor. Markii arkeen garsoorayaasha cutubka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka jamhuuriyadda federaalka oo ka hadlaya awoodda garsoorka, kaasoo ka hadlaya hay-adda garsoorka awoodaheeda iyo xasaanadda garsoorka, dhammaan qodobada cutubkaas ee qodobka 105aad ilaa iyo 109aad meelna kagama xusna in gudoomiyaha maxkamaddu leeyahay awood uu ku magacaabo, isku bedelo ama kaga qaado xilalka iyo shaqooyinka garsoorayaasha heerarkooda kala duwan. Qodobka 33aad ee dastuurka jamhuuriyadda wuxuu caddeynayaa in go'aanada maamul ee kasoo baxa mas-uuliyiinta dowladda loo maro hannaan sharciga iyo cadaaladda waafaqsan. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale waa eedeymo ay soo jeediyeen garsoorayaal ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir oo Saalax Dabaan gudoomiyaha looga dhigay. Maxay soo jeediyeen talooyin markii warqadda madaxweynaha ay u direen? Waxay soo jeediyeen kow inay arkaan si degdegna waxa uga qabtaan xadgudubyada ku tagrifalka awoodeed ee kooxda Saalax Dabaan ka midka ay geysanayaan, in la soo farageliyo xadgudubyada xuquuqda iyo xasaanadda xubnaha garsoorka ee maxkamadda, in baaris hanti dhowr lagu soo madax bannaan lagu sameeyo lunsiga hantiyeed ee ka dhacaya maxkamadda gobolka Banaadir ee uu geysanayo Saalax Dabaan iyo kooxda kale ee isaga la qaraabato. Eedeyntaas waxay ka soo baxday garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda markay ahayd 11/2 sanadka 2024. Waxa aan kala hadlayay waa dokumenti, waxba lagama qabanin ilaa ay hadda. Saalax Dabaanna weli wuxuu yahay gudoomiye maxkamadeed oo ummad garsoorkeed loo dhiibay. Subxaanallah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud waa eedeysane loo haysto kiisas faldembiyeed ah oo hor yaalla isla maxkamaddu uu joogo, welina aan la dhegaysan. Anigu miyaa sidaas iri maya? Dokumentigan oo ka soo baxay xafiiska xeerarinta saas dhahay 22 October 2020 gal dacwadeed xafiiska xeeraalinta 1641/2020 ku socota maxkamadda gobolka Banaadir, og maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, og maxkamadda sare ee dalka. Ujeedo eedeyn waafaqsan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysane Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Deggan Yaqshid waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 206/4001/2 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 18/24/15 xeerka nidaamka garsoorka, qodobka 37 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 106 dastuurka kumeelgaarka ah, sababtoo ah waxaad soo saartay warqadda sumadeedu tahay maxkamadda gobolka Banaadir da'da'la isbaaro 242 kuna taariikhaysan 20 October 2020. Warqaddaas oo ujeedadeedu ahayd ganaax qaraar ganaax lacageed oo dhan $500, warqaddaas oo ah mid khilaafsan sharciga, sida awood uma laha inuu soo saaro eedeyn si waafaqsan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta soo saaridda eedeynta waxa uu sharciga u idmaday xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Xarafka A, si qaldan u isticmaalid qodobka 95 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. B, soo eedeyn qof xasaanad leh. C, ama A, soo saarid warqadda muddeynta dacwadda ku taariikhaysan 18/10/2020
iyo 20 D soo saarida warqada muddeynta ee ku taariikhaysan 20 bisha October 2020 F isla taariikhda 20 bisha October 2020 oo xafiiska xeeralinta u soo diray kaaliyihiisa kuna soo wargeliyay in dacwadu baaqatay saacadda markay ahayd 9:40 daqiiqo subaxnimo waqtiga Soomaaliya G isla taariikhda 20 October 2020 oo uu dacwadu baajiyay soo saaray qaraarka maxkamadda gobolka Banaadir da'da 242 ee 20 October 2020 taasoo cadeynaysa inay ahayd warqad diyaarsan oo ula kac dana gaar ah ka lahaa dacwadda iyo dacwad oogaha taasoo si cad ugu hor imaanaysa qodobka 39 ABC LK xeerka ciqaabta Soomaaliyeed H xaashida muddeynta habraac ahaan waxay ku socotaa xafiiska xeeraliyaha guud balse eedaysanaha waxa uu toos u beegsaday si shaqsi ah waxaanu si shaqsi ah taas oo ka muuqato cadaawad uu hayay xeeraliyaha kuna soo saaray warqad si gaar ugu socoto shaqsigaasi faldembiyeedkaas oo ka dhacay gudaha maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda 20 October 2020 waxaa saxiixay Dictoraysa Safiyo Maxamed Maxamuud ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxay maxkamaddu ka codsanaysaa xeeralinta in dacwadda la soo muddeeyo loona dhameystiro waxyaabaha la xiriira qodobka 75 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxa markhaati ka ah dacwadda warqadda sharci darrada ah oo marag muujin ahaan loogu soo lifaaqay muddeynta dacwadda oo marag muujin ahaan loogu soo lifaaqay iyo kaaliye maxkamadeed oo la yiraahdo Maxamed Jimcaale Ibraahim iyo dhammaan markhaatiyaasha kiiska la fadhiyey gudaha maxkamadda marka dacwaddu ay dhacayso. Mar kale, eedayntaas uu eedaysanaha ka yahay Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan fadhiyana kursiga guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ilaa hadda lama qaadin, lamana dhageysan. Su'aashu waxay tahay, eedaysane dad ma xukumi karaa? Isagoon eedii sharcigu u haystay laga gudan oo asaga aanan xilkii laga ridin ilaa eedaas ama xabsiyuu ku aadi karaa ama shaqo fariisino ku mutaysan karaa ama waxyaabo kaloo ciqaabo ah ayuu ku mutaysan karaa ma la marsiiyey. Intaa waxaa dheer, nidaamka garsoorka, xeerka nidaamka garsoorka wuxuu qabaa garsoorayaasha la eedeeyo oo eed loo haysto oo la tuhmo inaanan dacwad loo dhiibi karin oo dacwad qaadi karin. Bal haddii qof ka mid dacwadaha dadka dhinaca ka ah dacwadda uu qofkaasi ka soo cawdo oo cabasho ka keeno, xitaa dacwadda ma geli karo. Sidee eedaysane dembi faldembiyeed loo haysto u sii ahaan karaa guddoomiye maxkamad gobol, xukunna ugu ridi karaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan leh, oo meelo kala duwan ka yimid, oo background-koodu kala duwan yahay, oo weliba dumar u badan gabdho u badan. Ka dar oo dibi dhal inta uu sameeyaa ka badan oon kuu sheegi doono. Sida ay sheegeen garsoorayaasha maxkamadda oo dokumentigoodii aan qaybta hore ee barnaamijkan idinkula wadaagay, Saalax waxyaabaha kale ee dunuubta ah ee uu geystay waxaa ka mid ah in dad abriya ah, masaakiin ah oo shacab ah uu guryahoodii ka dhacay ka boobay, isagoo ku dacwoonaya inuu si sharci darro ah ku iibsaday guryo dhaxaltooye ah, dadkii lahaana oo askar u dirsaday ciidan, maalin cad la gebagabeeyey, guryahoodii laga saaray. Marka aan sidaas leeyahay, waxaan hayaa dokumenti isaga ka soo baxay maxkamadiisa ka soo baxay. Waxaa soo baxay warqadan 2/1/2024 ujeeddo amar xayiraad iyo ka saarid guri. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa isaga. Warqad markuu arkay warqadda ku taariikhaysan 2/1/2024 ujeedadeedu tahay codsi xayiraad saarid guri ku yaala degmada Waaberi waa Muqdisho si waafaqsan qodobka 290 xeerka habka ciqaabta madaniga uuna soo qortay Saciid Cumar Maxamed. Saciid Cumar Maxamed waa nin ay ilmo habreed yihiin Saalax Dabaan, uguna qoran guriga uu degmada Waaberi Saalax ka gatay
كنا جتاي العق وكرد عي محكمة قبل كبنات دير وقيب كمن عدمية هل كان عنكو هاي أن اللي توصي دور وحال غير هذا سعيد عمر محمد وحكومة قديري عدتك ويا كان الناس سعيد كالبير أي حكومة قديري وحال أي شيء إنه قبل كبنات دير كشقيه أو أفر بقول الدولار أو كقاطه أو أفر بقول الدولار قاطه وأكتهين مقدشو ما يبسن قرا قوري لوا بقول أو كنا دولار جوج ما يبسن كرا مركا سيدا سعيد كالبير قوري دقمد وابر كويا الله أو لوا بقول أو كنا دولار جوج لوغو خوري لوغانا ديجينو أساق اللي هي لفتر كيدا هي أباهان إن هدي وشرعي نظام جيرو وحلقة ويديو أو لصوق بطول مارتاي سؤال لغا ويديو لكن دوكومينتي كان صالح وحوليه صالح دبان وحوليه مركو أركي دعوود سعيد عمر محمد أو شاقي إنو ليه هاي دول كسارة كحسن سيدو كرانو أو هايستو دوكومينتي أو كو عدينا يملكي ديسا وحان فرايا تليها سليق بوليس كدقمدة وابري أو ورقدان سيدو توسك أو سعوتو إنا حيرات سارتيد سيدو كرانو آد كسارتيد داد كدقان قرغة كويا لدقمدة وابري إفا فاهين ديسو سارة كحسن تاي قرغة وحوكيا لدقمدة وابري حافظ علي بولاي اللي راهدو داد مساكين أيا إسكالي وغوري دحالتوية هالكاس أيو صالح دبان أيضا أسكار أوهو بيسن أدري ومانين عد إكو قمامين وموقالدا قاركود آد براه برشود كو عرقتين إيغو لبربورينا وددكي لكلا عيرينا ورباهين تيميشة تكتين الله ويرغي يا قريع لسوقات وحرن كلاسو هذا يا واحدة وحرن كلاسو هذا يا وحرن كلاسو هذا يا حافظاً وكثير سن لانتا علي بوراي دقمدا وبر قبل كبنادر وحن دلتا جنا هاي علابتا قويستن أو كلنا جريجان قعنتي إذا بذحكم وغدا كنت سنة أيها الكل كنا ولايين شمس سعيد فرح يا هاي إذا قويس كان وحينو شجن إن عيدا ما كأمر قاعدة تليها بوليس كسليقة دقمدا وبر أي وير قصو قادين علابتو ذي بنانك قصو لجان يا عروتي جريجنا أي كخم في الشين أو هبني ماذا حلاي هاد أي حال كان هيا قرية على السوق هل كان وحين كل وذاك يا دوكيمنتي نوتايو oo sheegayo iibka guriga hadda aan ka hadalnay ee degmada Waabari ku yaalo oo Saalax Dabaan iibsaday laakiin uu ku qoray Saciid Saciid Kalaber oo ay ilmaha Braydiin oo aan sheegay gobolka Banaadir $400 ka qaata lagana dhigayno asaga guriga leeyahay waxa ku qoran saxiixiyadoodi waxa ku qoran Saciid sawirkiisi iyo qofka guriga waa laga iibiyay leeyahay oo nootaayadu dabcan u kala wareejisay aan filayaa inaan si fiican u arki kartaan dhamaa waxaan sheegayaa waxa leeyeen cadeymo iyo dokumenti leeyeen warqadan nootaayada waxa original keda la issue gray la soo saaray 12kii December 2023 taariikh si fiican u xusuusto 12kii December 2023 lacagti lagu iibiyay dabcan waa $125,000 guriga degmada Waabari ku yaala $125,000 ayaa dabcan lagu iibiyay Saciid ma iibsan karo guri $125,000 jooga sida idin sheegay income kiisa waa $400 gobolka Banaadir oo ka shaqeeya shaqadaasna Saalax Dabaan u soo dhameeyay ilmaha Braid maadaama ay yihiin Saciid markii hore wuxuu ka shaqeysan jiray meel notary sharci ah oo ku taala Muqdisho ayuu ka shaqeysan jiray wax badan in ka dadka aan la xiriiray oo ka soo gali jiray ii sheegeen ma ii jirto laakiin markii dambe wuxuu u qalqaaliyay qaybta sharciga ee dhulalka waxaas la xiriirta ee gobolka Banaadir ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir u weydiyay oo u qalqaaliyay $400 ayuu meesha ka qaata marka wuxuu isticmaalaa money laundering ayuu isticmaalaa lacagta la dhaco oo Saalax Dabaan uu dhaco oo maxkamadda iyo dadka iyo haweenka uu ka dhaco ayuu ku iibsadaa guryo laakiin wuxuu ku qoraa dad kala duwan ayuu magacyadooda ku qoraa dokumentiga notaayada ayaana muujinaya shaqada sida loo qabtay iyo siday dabcan u dhacday
dokumentiga notaayda sidaan idin sheegay 12 December 2023 ayaa guriga uu iibsaday Saalax Dabaan kuna qortay in habreedkiis Saciid Cumar Maxamed Saciid Kaalabeer taariikhdaas waxay muhiimad gaar ah u leedahay waxay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay heshay lacagii laga qaaday dadkii lagu eedeeyay kiisaskii musuqmaasuqa been abuurka ahaa dadkaas oo badankood habab damaanad iyo habab laaluush iyo furasho lagu sameeyay oo la yiri eedaha aanu idin soo jeedinay waa idin ka dhaafeynaa maadaama ay been abuur yihiin haddaa lacagna siisaan dadkaas qaar badan oo ka mid ah lacagay bixiyeen maxaan ku cadeynaynaa 17 October 2023 October waa bisha tobnaad waa bisha tobnaad guriga bisha la gadan waa bisha 12 waxaa lacag dhigay Cadceed Cismaan Shuuriye oo 20,000 gaaraysa dollar account ay leedahay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu maamulo Saalax Dabaan waa ninka ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir 20,000 oo dollar 20,000 oo dollar lacagta guriga lagu gaday ayay ka mid tahay iyo lacag kale oo badan oo dabcan inta aan ognahay oon la soconno ku qiyaas ahaan aanu hadda hayno inay ka badan tahay 2 million oo dollar ay ka badan tahay warqadan waxaa saxiixay qasnajiga maxkamadda gobolka Banaadir Rabiica Cabdikariim Cali 17 October 2023 lacagta cadadkeedu waa 20,000 oo dollar receipt number-ku waa 1/5/1 lacagahaas la dhaco sida haanta sheegney waxay ku dhamaadaan guryo iyo dhulal ayaa lagu gadaa laakiin magacyo kale dad kale ayaa lagu qoraa oo la sameeyaa cadeymaha intaan waxaan raadinaynay aanu soo xirnay cadeymaha inaan soo bandhigno dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa kalifaya Saalax inuu jaahil yahay oo uusan sharci iyo aqoon u lahayn xilka maxkamadeed ee loo dhiibay ma aha waxaan ku haysano waxaan ku haysanaa waxay tahay inuusan xishoonayn inuusan akhlaaq lahayn in uu ummaddii fasahaadinayo inuu bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo Muqdisho fisqi ku dhex abuurayo taa waa tan nagu kalifayso inaan daaha ka faydino oo aan gudanno waajibka nasaaran ee ah inaan sheegno waxa uu yahay baarayaasha booliiska qaar ka tirsan xeer ilaaliyaasha xubno aan badnayn oo garsoorayaal ah dadka shaqeeya xabsiga waxay noo cadeeyeen oo noo sheegeen marka kiisaska la geli rabo qaarkood ay kulamo kula yeeran jireen Saalax Dabaan hoteelka Durbin oo dabcan uu deganaan jiray markii lasoo magacaabay xilka iyo bilihii ka dambeeyey hoteelka Durbin ayuu deganaan jiray halkaas ayaa kiisaska badanaa lagu kala goyn jiray oo lacagaha iyo waxyaabaha lagu sameyn jiray waxaan soo qaadanayaa 2 tusaale tusaale wuxuu yahay in garsoorayaasha baarayaasha xeeraalinta iyo dad saldhigyada iyo xabsiga dhex ka tirsan oo aan la hadalna ay si isku mid isugu raaceen dhowr waxyaabood oo ay ka mid tahay haweenka la qabo ee dacwadaha u yimaada ama dacwadaha dhulka ku saabsan ama arrimaha dhaxalka iyo agoonta ku saabsan in Saalax uu ku xujeeyo in raggooda iska soo furaan uu ku soo xujeeyo waa dhaqan xun fasaad ah fisqi ah dhammaan inta la soo shaqaysana ay wada ka mara kacayaan dadkaasna dhammaantood Muqdisho la joogaan wayna og yihiin dadka ay yihiin way garanayaan waxaan haynaa dhibanayaasha qaarkood oo aan ka xaqiijinay double verification ayaan haynaa wax la fiirsan karo ma ahan wax maxkamad gobol Banaadir qof jooga lagu sii daawan karo ma aha waxay mudan tahay marka dadka in looga digo war haddii maxkamadda gobolka Banaadir wax kaa galayno war haddaad gobolka Banaadir joogto oo maxkamadda wax kaa galeyno oo ehelkaaga qoyskaaga qaraabadaada dad aad jeceshahay ay maxkamadda tegayaan war Saalax Dabaan ka digtoono war ninka garsooraha ee gobolka Banaadir maxkamadda jooga ee koofida gashta ee gudoomiyaha ah iska ilaali ka digtoono ma wada eedeynayo dadka maxkamadda ka shaqeeya oo dhan dada waxaa jira nadiif ah aanan ku maartay eed aanan halkan uga jeedinin laakiin waxaan rabaa inaad iska ilaalisan oo ka taxadartaan fasaadka iyo faasiqa maxkamadda ku dhex jiro oo la yiraahdo Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan dhacdooyinka dadka ay ku dhaceen waa haween sharaf leh karaamo leh qoysas ah meesha ay kula dhaceenna waa maxkamadda gobolka Banaadir
waxa qiraaya garsoorayaasha baarayaasha booliiska xiraalinta dad jooga xabsiga dhex kuwa ka shaqeeya dhamaantood intii aan joogay aniga xabsiga dhexina waxaan la kulmay hal kiis oo kiisaskaas ka mid ah oo ahayd gabar reer afgooye ah oo kiis loo haystay oo muddo dhowr sano meesha joogtay ku xanuunsantay ku tabcantay dembi loo waayey in la sii daayo ee ahayd markii hore deyn loo soo xiray saalax shuruudaha uu ku soo daray maadaama in adeerkiis ay diiday markii hore inuu isaga guursado xaggee loo arkay qof loo xiraayo xabsiga loo geynayo maadaama aad i diiday maaragtay inaan ku guursado aad diiday maxkamaddiin aan haysto waan ku xabisayo xabsi aan kugu haynaya xaggee adduunka ka dhacday oo aan ka ahayn maxkamadda uu ka taliyo saalax dabaan gabadha magaceeda horena waan uga hadlay dhowr jeerna waan u qaraynay waxaana markhaati gashanaya xabsiga dhexe qaybta biyamundo dadka jooga ayaan markhaati gashanaya subxaana allah kiiska labaad oon idinla wadaagaya waxa waaye dhammaadkii oktoobar bilowgii novembar sanadkii 2022 waxaa maxkamadda gobolka banaadir yimid kiis ku saabsan rag isku haysta lahaansho shirkad diyaaradeed shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada sameeya localka ah mid ka mid ah ayaa waxaa isku qabsaday niman dokumentiga kala sheeganaya iyo lahaanshaha maadaama xoogaa faa'iidii waxaas ay isku qabteen saalax dabaan oo markaa maxkamadda ku cusub ay u tageen anigu maalinkaas waxaan joogay maxkamadda ayaan joogay wuxuu kula kulmay qayb ka mid ah dadkii dhinaca ka ahaa dacwadda qolkiisa wuxuu ka dalbaday in lacag $100,000 hadday siiyaan oo iyaga u xukumi doono dhinacooda $100,000 xataa lacag ay awoodaan ay ku riyoodeen xataa ma ah iska dhaaf inay haystaan iyagoo yaaban oo fajacsan ayaa qolkii ka soo baxeen ganacsatada iskale shirkadda diyaaradaha oo aanan rabin hadda inaan magacooda inta sheego aan dhibaato geliyo aan rabin way yaqaanaan kiiskana way ogyihiin xogtan iyo macluumaadkii dadka markay ila wadaagayeen dabcan si fiican bay u xusuustaan falalka laaluushka ee noocaas ah ayuu dabcan ku lug leeyahay sidoo kalena waa tusaalaha labaad oon rabo inaan idinla wadaago oo ahna sababaha aan loogu aamini karin garsoor qof noocaas oo kale garsoor aan loogu aamini karin waxaa la joogaa xilligii meesha laga saari lahaa waxaa la joogaa xilligii dembiyadiisa lagu qaadi lahaa ma jiro qof sharciga ka weyn ma jiro fasaad iyo fisqi ka weyn in qoysaska iyo reeraha iyo xaasaska iyo dumarka soomaaliyeed ee sharafta leh uu ku xadgudbo nin sheeganaya inuu yahay garsoore maxkamadeed subxaana allah subxaana allah subxaana allah ma jirto wax ka xun garsoore xukun iyo sharci fadhiya inuu isticmaalayo xukunka iyo sharciga inuu ku abiyuus gareeyo ku fasaadiyo ku halleeyo dad aan awood haysan aan sharciga haysan xukunkii iyo maxkamaddii aan gaari karin ama aan fahamsanayn waxa xaq u leeyn iyo waxa xaq u lahayn ama aanan hadli karin sida annagu u hadlayno oon wax usoo bandhigayno soomaalida allah badbaadiyo dadka muqdisho ku dhaqanna allah badbaadiyo